Somaliland iyo waqooyi bari Soomaaliya ayaa saaka isku diriray deegaano dhaca gobolka Togdheer. Wararku waxay sheegayaan in laba ciidan oo ka tirsan Somaliland iyo waqooyi bari Soomaaliya ay maanta gacanta iskula tageen deegaano ka tirsan gobolka Togdheer. Dagaalkaas ayaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Sida ila xogaa la sheegayaan dagaalka waxa uu sababay khasaare kala duwan. Wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka dhaxmaray waqooyi bari Soomaaliya iyo Somaliland ayaan warbixintaani ku lafaguraynaa iyo halka uu sida gaarka kaga dhacay dagaalku. Koorse intii aan u gudagelin waxaan ka dalbanaynaa inaad nagu soo biirtaan oo aad qayb ka noqotaan saaxiibada ku xiran jaranka yagan mahadsanidin. Wararka ka imaanaya deegaan lagu magacaabo Qorolugud oo ka tirsan gobolka Togdheer dhacana waqooyiga gobolkaasi ayaa sheegaya in saaka laba ciidan oo sahan ahaa kana kala tirsanaa waqooyi bari iyo Somaliland ay isku dirireen deegaankaasi. Dagaalka ayaa la isku adeegsaday xogo sida ay sheegayaan hubka noocyadiisa kala duwan kadib markii labada ciidanba si foolka fool ah iskaga hor yimaadeen. Dagaalkan oo in dhowr socday ayaa lagu waramayaa labada dhinacba khasaare inuu ka soo gaaray inkastoo aan ilaa hadda si rasmi ah loo xaqiijin karin khasaaraha ka dhashay dagaalka ka dhacay gobolka Togdheer gaar ahaan deegaanka Qorolugud iyo sidoo kale deegaanka Shangeed inta u dhaxaysa. Dagaalkaas waxaa la sheegay labada dhinacba kolkii uu bilaabanayay inuusan ahayn mid ay isku kasayeen oo si ula kaca ay u bilaabeen xabadda laakiin labada ciidan oo sahan ahaan ku jiray ayaa iska hor yimid taasoo sababtay inay rasaasta noocyada kala duwan ay isdhaafsiisadaan. goobtii lagu diriray waxaa lagu waramayaa iminka inay gacanta ku hayaan ciidanka waqooyi bari Soomaaliya halka ciidamadii Somaliland ay dib kaga durgadeen deegaanka oo dagaalku ka qarxay oo u dhaxeeya Shangeed iyo Qorolugud oo ka tirsan gobolka Togdheer. Ciidamadii Somaliland ilaa hadda lama oga halka ay ku sugan yihiin oo ay jaani cirib ay dhigeen laakiin waxaa la sheegayaa in halkaas iminka gacan ku haynteeda ay u hareen ciidanka waqooyi bari Soomaaliya kuwaas oo ayagu iminka gacanta ku haya. Dagaalkan ka dhacay inta u dhaxaysa Qorolugud iyo Shangeed ayaa imaanaya ayadoo maalmo ka hor wasiir ka tirsan xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro ay sheegtay in loo baahan yahay in ciidanka Somaliland ay soo furtaan maxaabiista kaga xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kuwaasi oo looga qabsaday dagaalkii ka dhacay 25 Agoosto deegaanka Gooja Cadde ee gobolka Sool ciidanka militariga ee Somaliland kuwaasi oo ay qayb ka ahaayeen ciidankiyaas abaanduulihii hogaaminayay ee Faysal Cabdi Bootaan iyo askar kale oo aad u tiro badnaa kuwaasi oo dagaalka gacanta lagula dhigay kadib markii ciidanka maamulka waqooyi bari Soomaaliya oo kolkaas la oran jiray SC Qaatumo ay weerar ku qaadeen subaxnimadii hore ee 25 Agoosto sanadkii 2023. weerarkaasi ayaana dhaliyay in khasaare xooggan uu soo gaaro ciidankii Somaliland sidoo kalena laga qabto maxaabiistii ugu badneed. maxaabiis dhaafsi ayaa dhacay laakiinse waxaan lees dhaafisan maxaabiistii waaweyneed sida Faysal Cabdi Bootaan iyo kuwii kale ay ka haysteen ciidanka Somaliland dadka ka soo jeeda maamulka waqooyi bari Soomaaliya. wasiirkan ayaana amar ku bixisay in ciidanka Somaliland ay weerar ku qaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo deegaanada kale si ay u soo furtaan maxaabiista gacanta looga hayo. maanta ayuuna dhacay weerarkan maalmo uun kadib markii wasiirkaasi ay warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland halkaasi oo ay ka carabaabtay in loo baahan yahay in ciidanka Somaliland ay soo furtaan maxaabiista gacanta ciidanka waqooyi bari Soomaaliya ku jirta. hadda xaaladdu waa ay degan tahay waa halka deegaanka uu dagaalku ka dhacay lamana garanayo sida uu noqon karo xaalka deegaankaas maadaama ciidamadii isdiriray aynan kala fogeyn oo ay ku sugan yihiin qaybo kamid ah gobolka Togdheer markastana ay gacanta iskula tagi karaan. dhowr mar ayayna isdagaaleen ciidanka waqooyi bari iyo kuwa Somaliland maadaama aynan jirin nabadeyn rasmi ah oo ka dhalatay ama ka dhex dhalatay waqooyi bari Soomaaliya iyo Somaliland. labada dhinac ayaana waxa u dhaxeeya xiisado colaadeed kuwaasi oo dadka shacabka saameyn ku yeeshay. xiisadaha soo noqnoqday ayaana mar walba waxa ay dadweynuhu ay aad kaga cabsi qabaan inay korkooda saameyn ku yeeshaan oo ay ragaadiyaan horumarka deegaanadaasi maadaama markasta oo colaadu bilaabatay aynan jirin qof dan ay ugu jirto oo ay markastaba labada dhinacba gacanta iskula tagi karaan haddii iskhilaafaan. sidoo kale qaybo kamid ah gobolka Sanaag ayay isku dagaaleen ciidanka waqooyi bari iyo kuwa Somaliland kuwaasi oo mar walba isku khilaafayay maamulka deegaankaas amaba gobolkaasi taasoo sababaysa in dhinacyadu ay hubka noocyada kala duwan ay isweydaarsadaan. dagaaladu sidoo kale waxay saameeyeen qabiilaadka wada dega
waqooyi bari iyo sidoo kale Somaliland dadweyne kala duwan ayaana in dhowr isdirirayay kuwaasi oo labada maamul ku kala heebtirsada dad kala duwan oo aad u tiro badan ayaana dagaaladaasi kaga geeriyoonayay kadib markii ay gacanta iskula tagaan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo iyada cilaaqaad fiican oo kala dhaxeeyeen dhanka Somaliland ayaa sheegtay kol horeeto in ay maxaabiistii labada dhinacba ay kala haysteen ay kala furdaamisay taasoo keentay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay aqoonsato maamulka waqooyi bari Soomaaliya hase yeeshee markii Soomaaliya ama dowladda dhexe ee Soomaaliya ay aqoonsatay maamulka waqooyi bari Soomaaliya waxa ay dhanka Somaliland ay sheegeen in ay tallaabo ka qaadayaan maamulka waqooyi bari Soomaaliya ayagoo carabaabay in ay cudud ciidan kuma qoonanayaan dhanka maamulka waqooyi bari oo dadka ka soo jeeda kol horeeta ay ka gudoodeen ka qayb ahaanshiyaha maamulka Somaliland gadoodka shacabkaasi ayaana ka dhashay dilal loo geystay dad haldoor ahaa oo ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool taasoo isku bedeshay carad dadweyne oo dadweynuhu ay gebi ahaanba ku diidaan maamulkii madaxweynihii Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi taasoo keentay in Muuse Biixina uu rasaas u adeegsado dadkii shacabka ahaa arrintaasi ayaana xirkaha goosatay dadkii shacabka ahaa ayaana ku qasbanaaday inay dhulkooda difaacdaan salaadiintii iyo dadkii waxgaradka ahaa ayaana horkacay dagaalada taasoo sababtay in 25 Agoosto 2023 ciidanka uu hogaaminayay abaanduule Faysal Cabdi Bootaan ee qasaare xoogani uu ka soo gaaro dagaalkii ka dhacay subax waabir hore deegaanka Gooja Cadde halkaasi oo saldhig u ahayd ciidanka Somaliland maanta labada dhinacba ciidamadoodu aad ayay u kala fog yihiin ayadoo lagu saleeyay isdiyaarinta dhanka maamulka waqooyi bari oo iminka gacanta ku dhigay hub iyo saanad military halka ciidanka Somaliland dhankooda ay haystaan saanad aad u sareysa oo 30 sano ay aaminsan yihiin inay dhisayeen laakiin dhanka waqooyi bari Soomaaliya ayaan iyana ka liidan oo muddooyinka la soo dhaafay aad loo qalabeeyay labada dhinac ayaana hadii ay gacanta iskula tagaan waxa ka dhalan kara qasaare ba'an oo soo gaari kara ciidanka isdiirara iyo dadka shacabka ah ee korkooda xabadu ay ka bilaabato hadii aan la helin xal rasmi ah oo labada dhinacba ay ku kala joogi karaan wixii ka soo kordha arinta cakiran ee ka taagan deegaanada waqooyi bari Soomaaliya waxaad ku maqli doontaan wararkan yaga iyo barnaamijyadeena soo aadanay sidii ayaa u aragtaa in xal looga gaari karo xiisadaha soo noqnoqday ee u dhaxeeya Somaliland iyo waqooyi bari Soomaaliya kuwaasi oo dadka shacabka markastaba saameyn xoogan ku yeelanaya sidoo kalena ay ciidamadu qasaare xoogan uu ka soo gaarayo markii ay gacanta iskula tagaan maadaama waxa isku adeegsanayaan uu yahay hub labada dhinacba gacanta ugu jira kaasi oo markii gacanta iskula adeegsadaan amaba gacanta iskula tagaan qasaare xoogan uu ka soo gaari karo qaybta hoose ee faalada aragtidaada igula wadaag muuqaalka la garay sinasha garay si uu gaaro saaxiibo badan waad ku mahadsan tahay in aad qayb ka tahay saaxiibada ku xiran janalka yagan markastana waxaanu ku dadaalaynaa inaad heshid warar iyo warbixino degdeg ah oo ku saabsan xaalka siyaasadeed midka amni ee Soomaaliya mahadsanid